muxuu ku diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo golaha deegaanka ee degmada Birbire. Waayo cidda ay koontada ugu xidhan tahay magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil. Maxay tahay sababta keentay inay xukuumadda Soomaaliland degmooyinka iyo gobollada ka xanibto inay golaha deegaanku shirar qabsadaan? Xeerka ismaamulka ee lambar 322019 ma ogol yahay in la xanibo kala fadhiyada degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland oo wasaaradda arrimaha gudaha xaq ma u leedahay? Warbixinteennan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka cudurdaartay inuu la kulmo golaha deegaanka ee degmadaasi, halka uu la kulmay dhallinyarada iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil. Haddaba arrintaasi maxaa keenay? Sida ilo xogogaali nagu soo simeen, maayirka magaalada Birbire ee Cabdishakuur Ciidin ayaa kala dhex galay madaxweyne Biixi iyo golaha deegaanka, waxaana uu u sheegay inuu isagu wakiil ka yahay golaha deegaanka ee degmada Birbire maadaama uu sii ogaa sababta ay kala hadli lahaayeen oo ahayd madaxweyne Biixi iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha inay xayiraadda ka qaadaan kala fadhiyada degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u qabtaan shaqooyinkii loo igmaday. Maayir Cabdishakuur Ciidin oo u dareen qabaha in ay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Birbire mucaaradkiisu ku badan yihiin oo ay xilka qaadistiisu miiska saaran tahay ayaa arrintaasi ku tuuntuunsaday, waxaana uu ku dadaalay inay golaha deegaanka iyo madaxweyne Biixi sinaba isu arkin iyada oo uu kala qayb qaatay. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abakar, xukuumadda Soomaaliland oo xusbiga kulmiye ka dhisan ayaa waxa ay ka heleen 2019 guud ahaanba Soomaaliland doorashadii ka dhacday 2 Maayo oo keliya. Sababta keentay inay wasaaradda arrimaha gudaha is hortaagto kala fadhiyada degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa mas-uuliyiin badan oo aanu la xidhiidhnay oo arrintaasi u dhuundaloola waxa ay noo sheegeen inay xukuumaddu ku ilaalinayso 2 Maayo oo ay mucaarad ku yihiin golayaasha deegaanku, maadaama oo haddii ay u ogolaadaan kala fadhiyada ay xilka qaadistoodu fududaanayso. Xeer lambar 322 oo ay hoos tagaan ismaamullada degmooyinka iyo gobolladu ayaa sinaba aanay ugu qornayn inay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mamnuuci karto kala fadhiyada degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay koonto ugu xidhan tahay maayirka magaaladaasi Cabdishakuur Ciidin oo go'aanka ugu dambeeya gaadha. Sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin u dhuun daloola maayirka magaaladaasi, sidoo kalena xogogaal u ah waxa ka dhex socda degmada Birbire iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaana ay intaasi ku dareen mas-uuliyiintan oo mucaarad iyo muxaafid bay isugu jiray inuu adeegsanayo awoodo badan oo ay ka mid tahay awoodda barasaabka gobolka Saaxil, waxaana aad muddooyinkii dambe uga cabanayay shacabka ku dhaqan magaalada Birbire iyo sida oo kale saxaafadda. Maayirka magaalada Birbire Cabdishakuur Ciidin: Soomaaliland ayay kaalin muhiima ugu jirtaa, waxaana ku taalla dekedda ugu weynee ay wax ka soo degaan waxna ka dhoofaan magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil.